قرال إبراهيم بلشيد كوبا هي المملكة مساجد كشيخ علي جمع عليها مقالدة مقلشوا يا وحي شيغين إنو سن مملكة إمامية مساجد كاسو سن كمد هين نينك لوغو مقعاو إبراهيم عيو ويساقو قرال وكل ليلة يو شيخ عالم كهاي إيجير يو الشيخ عثمان حدك كوبا هي بريهيس بلشيدة قرال كا إيسو سارين مملكة مساجد كا يا وحي كويرة هدين مملكة مسجد كعلي جمع عليه وحو عدين يا إنو سن إبراهيم عيو كم ميد أهين مامولكا إمامية رسمية أه إيام عالمين تمساجدكا مسجد كنو مسؤول كما أها فكر كقوف غار أه وان مسجد كشاقا كلهين وحو مامولكا مسجدكا كو باقيا إن الله بصدو وحال باهين يو لوغانا بقو الله ساسا يو قرنا قرال كي إبراه بلشادا يكو باهين مامولكا مساجدكا sidoo kale sheekh ibraahim ciyo ayaa isugana baahiyay qoraal kan ka horeeyay oo ku dhaliilay sheekh asmaan xidig oo shalay markaas lagu aasay magaalada muqdisho isla markaana ka mid ahaa culimada waaweyn ee soomaaliyeed kana tagay kutub uu ku qoray culimigii markaas uu bulshada barayay qoraalka uu baahiyay ibraahim ciyo ayaa waxa uu qornaa sidan waxaan arkay kuwa wahaabi ah oo leh sheekh asmaan xidig allah u naxariisto wuxuu alifay kutub badan oo naafic ah نعم والفاي كتبته لكن متخانا كتبتيسا وما أركتي كل جود أما بدن كود وحكو دفاعيا انتا عن سوفيادو اسكو هينو وميد لباريو أما التواصل لو بحيو إيو قبورو لسكو جيدو ولباريو ومركاسي وطبرقو كبحي إيو شركيات كودي إيو قرافات دودي ون منالهان نفطي إيو كتب بادي إيو shirki iyo sidoo kale quraafaad buu ka tagay ilaahay baana yaqaan sida uu yeelayo oo eegan xariis badan qoraalkiisa intaas ayaa ka mid ahayd uu ku qoray barahiisa bulshada balse qoraalkiisa waxaa degdeg ugu jawaabay maamulka masjidka sheekh cali jimcaale iyaga oo soo saaray war ay kaas ku beeninayaan oo ah in uusan ka tirsanayn maamulka masjidka isla markaana uu yahay qof isaga aragtidiisa cabirayay waad ku mahadsantihiin daawashad muuqaalka caafimaadkaaga u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh ku soo dhawow Umma Hospital bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor waliba waxaana heegan ku ah dhakhtarada haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horey u soo fuliyay kiisas badan oo guuleystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guuleystay dhakhtarka qalliimada guud iyo laabiskoobiga dhakhtarka cudurrada guud oo ka daweynayo dhammaan xanuunada gudaha lehna khibrad aad u badan muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa haddaba iga hoo bishaaradan maalinta sabtida iyo maalinta khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan ka faa'iidayso fursadan oo hadda soo booqo khubaradeenna si aad u hesho adeega caafimaad oo ku raali geliya naga soo wac ciwaanada shaashadda kaaga muuqda